السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال كلنتي وعنو وناكسن مركو هري وحان شعيلا هاي إن آن دمان ولا لها كحران برتاي دا يوتيوب كا وغم هاد عليو فالعلنتي وناكسن اي كساميين فيديو وي آن دور مالموت كهر سوغليي اي كساب سنا خلادات كا اي سومالي دو سميين سومالي دا تركيا جوكتا ee aha fariinta guud ee aynu u direynay bulshadeena inaga oo ka qayb qaadanaynay wacyigelinta bulshadeena falcelintii ama commentiskii walaalaha in badan oo ka mid ah iyo fariimihii sida gaarka ay soo gaarayayba waxay ahaayeen dhiirigelin la igu dhiirigelinayo in aan soo badiyo muuqaalada wacyigelinta ah ee aynu walaalaha kaga qayb qaadanayno dabahana aad baan u soo dhaweynayaa sababtoo ah waxaan u taaganahay bulshadeena inaan wacyi gelino muuqaalkan ilaahay idinkiis waxaan jecelahay inaan idinkula wadaago saddex dhaqan oo ka mid ah dhaqanada dadka turkiga ay leeyihiin oo aniga shakhsi ahaan aad ii soo jiitay soomaalidu waxa ay ku mahmaahdaa nabad iyo caano wixii aan ahaynba waa la kala qaadaa dhaqanadu waxay ka mid yihiin waxyaabaha bulshooyinku ay sida fudud ama sida degdega ah ay u kala naqliyaan ama ay u kala guuriyaan bulshooyinka aynu ku noolahay waxaynu u baahan nahay dhaqanada wanaagsan in aynu ka soo qaadanno saddexda dhaqan ee aan idiin soo gudbinayo waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan waxaana rajaynayaa insha allaahu ummad kasta oo aynu u tagno ama aynu la noolaano inta wanaagsan إن أين كسو قادنا الحكمة ضالة المؤمن أينما وجدها فهو أحق بها حكمة وأبادي ذقفك مؤمنك ميلك استأووك هلنا إساق أيا أمضا دغنا ذاتك تركيدي أي ليهين وآذ فربضا دبهانا دغنا بذن أوناك سنة أي كتيران صدح ذا دغنا أن كشيقي دونا وصدح ذا دغنا عن إسلايه هاي iminka intii aad joogtay sigaar ay kuu soo jiiteen dhaqanada waxaa ka mid ah dadka turkidu waxaa cuntooyinka soo hadha iyo cuntooyinka tallaagada ku raaga ma qubaan qashinkana kuma daraan marka aan weydiiyey asxaabtayda waxa ay igu jawaabeen in ay tahay nicmad nicmadana in lagu ciyaaro ama xashiishka lagu daro inaanay mudnayn feerka markii cunto ay ka soo hadho waxaa la sameeyaa bac baa lagu soo ridaa nadiif ah cuntada oo aan markaa xumaan ayaa bac lagu soo diyaariyaa lagu soo habeeyaa guriga albaabkiisa ama guriga hortiisa ayaa la sudhaa sida aad ka arkaysaan muuqaaladan guryaha hortooda waxaa sudhan cuntooyinkii soo hadhay roodhidii cuntooyinkii kale dadku waxaanay cunayn waxaa qaadanaya dad sabool ah oo u baahan cuntooyinkan waxaa qaadanaya dad xayawaanaad haysta oo xayawaanaadkooda siinaya innagu nasiib darro cunto fara badan baynu karinaa cuntadeennuna isla markiiba xashiishka lagu daraayo waa la qubaa xitaa haddii meel loo dhigayo dadka baahan haddii jaarka la siinayo dadka dariska waxaa laga yaabaa reerna cuntadii inay qubaan reerna waxaa laga yaabaa maanta waxay cunanaanahaysan marka walaalayaalow nimcada ilaahay ina siiyey aynu ilaashanno nebi maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin maalmaha ka mida ka soo baxay gurigiisa waqti duhurnimo ah dabadeedna wuxuu la kulmay abuubakr kadibna wuxuu yidhi abuubakr oo maxaa ku soo saaray wuxuu yidhi yaa rasuul allah gaaja ay soo saartay waxaan cuno ayaan waayey wuxuu yidhi rasuulku sal alay slam anigana taasoo kale ayaa i soo saartay cabaar kadib bay waxay la kulmeen cumar cumarna sidii kale uu sheegay nebiga sal alay slam waxay u tageen saddexdoodii nin ka mid a ansaartii dabadeedna waxa uu siiyey oo uu qalay neef yaroo dhayla ah waad garanaysaan saddex ninoo waaweyn oo neef dhayla ah loo qalay inaanay wax badan ka tarayn markay cuneen nebigu sala allahu calay slam wuxuu yidhi uma latus'alunna yowmaidin can innaciim maalinta qiyaame waxaa laydin weydiin doonaa nicmada marka nicmada inaan ilaalino waa laga maarmaan qodobka labaad oo ka mid a dhaqanada isoo jiitay waxa weeye dharka qofka ka yaraada
ama dharka xoogaa ka midabkoodu isbedelo shayga uu qofku nacay oo dookhiisii aan ahayn wuxuu samaynayaa wuu maydhayaa waa la kaawadaynayaa waa la diyaarinayaa sanduuqyo loogu talagalay ayaa lagu ridayaa dabadeedna dadkii qaabilsanaa sanduuqyada ayaa waqti marka la joogaba soo maraya gawaadhi baa lagu aruurinayaa dadkii saboolka ee masaakiinta u baahnaa ayaa loo qaybinayaa marada adiga aan dookhaaga ahayn marada adiga kula fool xun marada kaa yaraatay walaalkaabay waxay u tahay ciid innagu laakiin maryaha in la jeexjeexo oo masaxaad laga dhigaa inta badan dhacda dhaqankaasina dhab ahaan aad buu ii soo jiitay waayo dharkii aad adigu sida fudud ku heshay ama aad iibsatay oo aan dhib badani kaa soo gaadhin walaalkaa waxa uu u arkayaa hadiyad iyo sadaqad bay kuu noqonaysaa dhaqankaana walaalayaal aynu samayno ilaahay subxaanahu wa tacaalaa nimcooyinka uu ina siiyey oo la ilaalinayo ayay ka mid tahay qodobka saddexaad waxa weeye kelmadda wanaagsan nabigeenna sallallaahu calayhi wasalam waxa uu inoo tilmaamay waalkalimatu ayibatu sadaqa kelmadda wanaagsani waa sadaqad dadka turkidu waxaad moodaa inay xaggaa inagaga ilbaxsan yihiin kelmadaha dabacsan ee dadku ay adeegsadaan innaga ma garanayo ma dabiicadda miyiga ka soo jeeda ayaa sabab u noqonaysa ma garanayo laakiin dad qallafsan oo erayada dabacsan inta badan ee dhaliil u arka iyo jilicsanaan u arka ayaynu nahay iyagu laakiin waa dad erayada dabacsan inta badan nolol maalmeedkooda uu ku jiro waxa aan jecelahay lix kelmadood oo koobkooban insha allaahu oo dadka turkidu inta badan ay adeegsadaan inaan idiin soo gudbiyo lixdaa kelmadood bal waxa aad barbar dhigtaan innagu lixdaa boos ama lixdaa meelood ee lagu isticmaalo maxaynu isticmaalnaa waxay kaloo iyana aan lixdaa kelmadood u soo gudbinayaa walaalaha weli luuqadda turkigu aanay u baxsanayn ee turkiga joogaa inay kelmadahaasi yihiin waxyaabaha qofka kuu shaqaynaya ama qofka turkiga soo jiidan karaya kelmadda koowaad marka aad soo gashid goob ganacsi inta badan waxa aad odhanaysaa kolaay geelsin waa maxay waa kelmad aad leedahay ilaahay shaqada ha kuu fududeeyo oo kale ama shaqadu ha kuu fududaato meelaha qaybtood waxaa laga yaabaa khayrli ishleer inaad tidhaahdo shaqo khayr ha kuu noqoto waa kelmad duca ah oo wanaagsan oo dabacsanaan ah qofku markiiba wuxuu kaaga mahadcelinayaa ducada aad u samaysay oo waad mahadsan tahay saawl tashakuri dirin wuxuu hadba ku odhan karo ku odhanaya marka aad fadhiisatid oo tusaale ahaan aad cunto doonaysid inaad dalbatid ama shaah dalbanaysid qofka waxaad odhanaysaa bakaar misines waa maxay ma soo eegi kartaa halkan ma ii iman kartaa waxaa ma ii samayn kartaa waa dabacsanaan innaga luuqaddeenna amarka u badan mudalabow kaalay in la yidhaahdo ama waryaha iyaa ka shaqaynayay meesha yacni hadallo yaro qallafsan inaynu isticmaalno laakiin qofkaa waxaa ma samayn kartaa markaad tidhaahdid waa eray dabacsan oo aad adeegsatay marka uu cuntada kuu keeno oo aad dalabkaagii samaysay cuntadii uu kuu keeno wuxuu kuu raacinayaa aafiya toolsun yacni caafimaad ha kuu noqoto waa wixii uu kuu keenay caafimaad ku cun in lagu yidhaahdo inagu ma naqaano waxa laga yaabaa mudalabkeennu inuu cuntada saa u daadiyo oo uu ka dhaqaaqo oo aanu qofkii la hadlin marka aad wixii aad cunaysay aad cuntay oo aad laasatay oo aad doonaysid inaad lacagtii bixisid oo lagu sheego dalabkaagii oo aad lacagtii bixisay wuxuu ku odhanayaa intuu baaqiga kuu soo celiyo allah barakad feersin allah barakad feersin ilaahay baraka ha kuu siiyo ilaahay ha kuu barakeeyo lacagtaada ogow qof aad wax ka iibsatay weeye qof yacnii aad abaal ku leedahay maaha laakiin wax aad cuntay baad lacagtiisa bixinaysaa kadibna waxaad adigu odhanaysaa marka aad ka sii baxaysa ama qofka wax kuu qabta waa kelmadda shanaad iyo kelmadda lixaad baan israacinayaae qofka wax kuu qabta waxaad odhanaysaa allah raazi olsun ilaahay kaa raalli noqdo aad bayna kelmaddaa u isticmaalaan keliya maaha goob cunto ee laakiin qof kasta oo abaal kuu gala waa loo isticmaalaa qofka sida gaarka kuu marti qaada oo cunto kuu soo sameeya oo kuu soo kariya oo kuu keena
inta badan waxaa iyana loogu mahadceliyaa in la yidhaahdo Elerine Salik ama gacmahaagu yacnii ha ku barakoobaan. Waa kelmado guud ahaan barako, wanaag, duco, khayr ay ku wada jirto. Innaga haddaba bulshadeenna waxyaabaha ka maqan waxa weeye kelmadaa wanaagsan. Waxaa ka maqan in kelmadaha dabacsan la sameeyo, gaar ahaan goobaha ganacsiga marka la joogo. Qofka aad ka ganacsanaysid wuxuu u baahan yahay kelmad dabacsan inaad u isticmaashid si aad u heshid jeebkiisana aad ugu dhaadhacdid isagana, si uu u noqdo customer ama customer joogta uu kugu noqdo jeebkiisana aad ugu dhaadhacdid. Insha Allahu intaa ayaan ku soo koobayaa kelmad yaradee aan maanta idinla wadaagayay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan kelmado badan aynu ku kulmi doono inta aynu dib u kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa, assalaamu allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.